waxaan baayahay heer keenin wixii ka qaban waad ogtihiin ama yani koorumka in la hor istaago han noqoto ama in gacanqaad la sameeyo falgaransa la sameeyo han noqoto eedaha ka abuurmi karo iyo dambiyada ka abuurmi karo idinkoo og anigoo runtii aad u danaynayna muddo badan ku soo wadnay baarlamaanka isu dulqaad iyo waxyaala qaladaad ay jiraan biyo la isku soo shubay waa la isku soo feeray dhalaa la isku soo tuuray waxaas oo dhan waa soo marnay arrintan daraa dhacday runtii meel xun bay naga gaartay haddana maadaama hilbaanadii qaladka sameeyey ay isgarteen in maaragtay arrintaas ay walaalahoodii hilbaanada kale ka raali geliyaan ay soo gorteen annagana runtii arrimo muhiima oo masiireena horyaalaan isku haynta hilbaanadan muhiim noo tahay anuga ka gudoon ahaan xataa waad ogtihiin gudoomiye ku-xigeenka maanta haddama imaan waa maaragtay walaasheen sacdii dhaawac ku gaaray waa dhaawacan tahay dada meesha ku jabay waad ogtihiin ayadoo waxaasna ay jiraan waxaan qaadanay oo maaragtay in arrintaas ay inoo soo jeediyeen inaan isku qancino oo anagu arrinta ay sheegteen oo runtii in nagala hadlaan diyaara u nahay laakiin sideeti baarlamaan heldhabaan awooddiis waa codkiisii inaan maaragtay waxaas amiti soo noqoneen runtii waa ballanqaadeen ayagana guud ahaan waxaan rabaa inaan la isla ogaado walaalayaal wixii baarlamaan waajibaadkiisa ahaan jaraa wadahadal iyo wanaag iyo qofkas asigoo kursigiisa fadhiyo inuu diido muujiyo hadlo hadduu rabo xataa hadalkiis kor u qaado waa fiican tahay laakiin in miiskan isku qabsado oo maaragtay sidii amal ku socoto walaalayaal looma dulqaadan karo mar dambe ogaada tan maanta tiin ugu dambaysa bay ahaanaysaa in maaragtay sabeenii waanwaan ku dhammayno maantan waxaan idinka codsanayaa inaan malay walaalaheenni raaligelinta ay noo soo jeeda inaan qaadano laakiin tiin ooga dambaysa bay ahaanaysa intii la isku fiiro la isku dharbaaxo in haddana maratay saas ku dhamayno sheekdhigan lama aadi doono wixii kale ka dambeeya tan waxaan idinka codsanaynaa ka gudoon ahaan anigoo weliba dadka dhabka ugu badanka dhacay anahay la gaarsiiye nahay inaan raaligelinta walaalaheen ka qaadano hawsha in noo socoto taada is codsanaya walaalayaal arrintaas ma idin qaadanay bes aadaad u mahadsan tihiin kani waa premier wallet lacag ugu dir saaxiibkaaga ugu adeego meel kasta ku bixi biilasha u dir hana lagaaga soo dira meel walba ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga premier bank la soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale premier wallet